jaamacadda bariga afrika farc ee magaalada ceyrgabo ayaa munaasabad ballaaran u qabatay kontan arday oo ka qalin jabiyay kulliyadda maamulka iyo maaraynta dhaqaalaha iyo kulliyadda cilmiga barashada kombuyuutarka oo isugu jirta heer digrii iyo diblooma munaasabaddii ardaydu ku qalin jabinaysay oo ka dhacday hoolka imaamu shaafici ee magaalada ceyrgabo waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada madax dhaqameed waalidiin mas-uuliyiin ka socda jaamacadda bariga afrika fadhigeeda magaalada boosaaso iyo marti sharaf kale ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda bariga afrika farceeda magaalada ceyrgabo cali yuusuf soore iyo gudoomiye ku-xigeenka guud ee jaamacaddaasi faarax maxamuud faarax jaamacadda runtii waxaa maanta ka qalin jabinaya konton arday oo halkan hortaydaa fadhiya shan iyo soddon arday waxay qaadanayaan digriiga oo u kala qaybsan qaybta b b eda iyo computer sciencka intaas inta kalena waxa weeye ardayda kalena waa dibloomada qaadanayaan computer sciencka waxay tahay walaalayaal runtii aad baan ugu hambalyeynaynaa hambalyo ilaahay subxaana wa tacaala haydinla garab qabto si fiican bay ahaayeen dad waxbaranaya waxay ahaayeen dad jaamacadda runtii qiimo fara badan ugu fadhiya haddana yihiin jaamacaddoodiina way ka qalin jabiyeen insha allahu tacaala inta digriiga qaadateena waxaan ugu talagelaynaa inay sii wataan oo master loo diyaariyo insha allahu tacaala si ay usii wataan afar kuliyadood baa furan kuliyadda la yidhaha computer sciencka shareecada waxaa ku xigta kuliyadda computer sciencka kuliyadda b b eda waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardada ka qalin jabisay jaamacadda bariga afrika farceeda ceyrgabo oo isugu jira sida la sheegay digriiga iyo diblomada kala duwan waxaaba hawadaag la tihiin toddoba kambas oo aad mid ka mida ka tihiin oo jaamacadda bariga afrika ay leedahay marka inaad cilmigii sii wadaan waa qodob oo talada labaad aan raba inaan idiin sheego waxaad u baahan tihiin cilmiga aad qaadateen iyo aqoonta aad qaadateen inay dhaqankeena iyo dhaqanka bulshadeennaba wax ka bedesho rabaa inaan idinkula taliyo oo qodob muhiima ah bulshada u adeega abuur lahayd ba haysaan cilmigii lagu abuur lahaa furihiisina waa haysaan cidna ha u daba fadhiinana shaqo waa inaad shaqa abuur samaysaan sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey xubno isugu jira boqorro taliyaa qaybta booliiska iyo qaar ka mid a ardayda ka qalin jabisay jaamacaddaasi kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadiidma waa arrinkii ugu horeeyey wax la yidhaahdaa waxbarashadu way bilaabantaaba waxay ku bilaabantaa xilliga dharabta lagu jiro waxaana dhammaataa maanta xuduudda laga furay laga rixlaystay laga boqoolo wax fiican baa gobolka u barateen kuna soo kordhinaysaan insha allah waxaad leelahay hambalyo waxaynu joognaa waqti adag iyo xaalad adag maanta waxaan qirayaa raggan halka fadhiya inay yihiin muraayaddii gobolka ardayda waxaan leeyahay aqoonyahan baa tihiin cagtaa taarteen dhabbihii aqoonta sii kororsada qodobka labaad waxa weeyaan aqoontu waa inay noqotaa reebta waxyaalaha foosha xun aan kolley nagu waajiba haddaan aragnay in jaamacaddii wax soo saarayso waxaan diyaar nagahay inaan keenno ardaydii si ay wax u barato waan warshadda uga soo saarno dad badan oo qiimalaho gobolkeenna wax kusoo kordhiya waxba lama barna haddaan baasha laga shaqayno nabadgelyo aan laga shaqay dugsi sare lagama qalin jabinayo jaamacad lama gaadhayo qada fiican guriga laguma cunayo buug fiican lama qaadanayo tay lama xidhanayo maayirka degmada ceergaba ismaaciil xaaji nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolka sanaaga naaleeye sheekh axmed ayaa hadallo dardaaran iyo waana isugu jira halkaasi uga soo jeediyay ardayda qalin jabisay qolyaha kale laamaha dowladda haddii idinkale insoo ku baareeyey oo qolyahan qalin jabiya shaqaalihiinnii hoose ahaayeen debanaya marka ninka wax soo bartay ee muddada badan la soo jiifay ee soo dadaalay uu yimaado dee kan hore meesha ku raagay inuu barnayo wado sii jaamacadda bariga afrika waa muraayadda gobolka aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii la dhalin karaa wax badan oo horumara la dhalin karaa fekar cusub iyo maslax cusub keena yaan ugu faraxsanahay xafladda qaaliga ee ardayda reer ceyrgabo ay ku qalin jabiyeen jaamacaddan bariga afrika ay ka soo baxeen aad iyo aad baan jaamacadda bariga afrikana ugu mahad celinayaa macalimiintii maamulkii cid allaaliya ciddii ka soo shaqaysay ubaxan soo baxay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa annaga laftigii inuu soo biiraynaa gabagabadiina waxaa ardaydii halkaasi ka qalin jabisay jaamacaddu guddoonsiisay shahaadooyinkoodii iyadoo ardayda jaamacadda bariga afrika farceeda magaalada ceyrgabo ka qalin jabiyeyna shahaadooyin sharaf guddoonsiiyeen maamulkii iyo macalimiintii jaamacaddaasi cabdiraxmaan axmed ilsar telefishinka caalamiga star magaalada ceyrgabo